بعد السلام كلي أنجا يدين يرني كدولة هوسهان هاوش أنو حوي أن هاول كم إذا قلاد كو ميديا فونديشن ليرا أي وضع وأنا هاوش ليرا إس حق ورئيسي كبلشة يدولة هوس وحن رالي جريكا بحنا إن مد وقت جي أن ذكر رجني حل جي أنا قلت لك أن كديب دعني سبب فرصة ما أهان أوجد كلن كان عدنا وما حدنا عدنا جار وما أهين وكلن حددت كما قال الدجم هذه بلشدة لا قول أحد لا يؤيس حق ورئيسي وحي جودية عرقلات كشرتها أما عقبات شرتها أما حافظ كم إذا كشرتانا مال بيلا ده ميشي ده تاو دينية إن كلن كان واحد ويان كلن كشعب كي يد ولد هوسة يؤيس حق ورئيسي كده حمرة يا مركا إذن كا يا النجا كل سنة كان النجو واحد شو نايم كشام بلاد يلا بعثنعش مدة عن شو نايم مركي كوادي نكلن نايم ما هراء way noqonay qaar kiin ama intina badanba meeshuna waxa weeyaan dawladda hoose iyo degmada Boorama waxa iska leh deebushada reer Boorama idinka shaqaydin haysa shaqada ay idin hayso inad ka war qabtaan wixii aad isleedihiin way qaldayhiin aad saxdaan wixii aad isleedihiin way wanaagsanihiin aad tiraahdaan waxa suu wanaagsan yahay ayaan adeegaas anagu bulshada u hayna waxaan ku shaqeynaa waa cashuurta umada laga qaado in idinka leedii ku soo celiyana weeyaan marka waxaan idin ku tala galnay bal inaan xog idinka siino saddex qodob marka ugu muhiimsan waa wixii dawladda hoose ay qabatay sanadka maanta ay nooga hadhay 10ka cishe dhamaanaya ee 2020ka in ilaahay horta intii dhimatay dadkeena Allah u naxariisto ee inagana in ilaahay cimriga ino barakeeyo marka sanadka wixii qabsomay 2020 baan doonayaa warbixin idin siino aan ahayn ee mid yani hi aanadiin kormari doono waxa kaloon doonayna dakhligii soo galay dawladda hoose sanadkaas iyo dakhligaan filayno sanadka dambe iyo mashruucyada noo qorsheysan oo horanay idin ku soo bandhignay qaar kood sanadka dambe waxaan qaban doono kulanka horta intaas uu daaran yahay maadaama uu inta daaran yahay wixii dawladda hoose u qabsomay ayaan doonayaa bal inaan wax idin ka taabto hadii la hayra wixii su'aalo ay wixii aan isweydiinaynaa way misweydiinaynaa in waxyaabo fara badan ba dawladda anagu waxa ku soo beernay bishii 26-kii baan xilka la wareegay shanta bilood ee joognay wax naga horeeyo soo socdo qabsomay uu jira laakiin cidii qabatay ba hawsha lahayd waxyaabaha qabsomay waxa kamida ee dawladda hoose ay qabatay dhinacyo fara badan buu leeyahay waxa kamida waxbarashada waxa kamida caafimaadka waxa kamida cidad laamiyo oo imika bilaabmay waxa jira marka waxaan isku day doonaa ilaa 20 shay inaan hadii la hayra ka xuso waxa rajaynaya waxaad ogtihiin in hawshi Mr. Blanco socoto waxa jira dib u dhis garoonka kubada cagta ah oo dawladda hoose sameysay Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxa dawladda hoose u qabsomay muddada in kawaankii xoolaha lagu qalayay oo dhibaato fara badan ka jirtay oo sidii loo dhisay wixii uu xoolaha magaalada lagu cunaa uu dhex yaalay waxa kamida meeshaas oo aan markaa dib u habeyn fara badan ku sameeyney oo deerkeegu dunsanaa oo waraabaha iyo xooluhuna ay ka daadanayeen geel oo kale waraabuhu soo galayay kawaanka dib u dhis baan ku sameeyney waxaan sameeyney koox nadaafad oo habeenkii wadooyinka fiiqa waxaan sameeyney dhisidda kaydka dhiga gabdho qurba jooga oo aan reer Boorama ahayn ayaa waxay keeneen qalabka uu ku shaqeeyo kaydka dhiigga lagu kaydiyo dadka waayo qofka dhiig baxbay dadku inta badan u dhintaan taasina waxa keena dhiiggii oo marka qofka la keeno la raadinayo dhiigga noocii uu baahnaa marka dadka inagu soo caawiyay markay inoo keeneen qalabkii waxa loo baahday meeshii la dhigi lahaa si degdeg ah waxaan u qaadanay in kaydka dhiigga meeshii la dhigi lahaa aan dhisno dawladda hoose ay dhistay muddo 20 cisha lagu dhisay waxa jira waxaan dhisnay hal iskuul oo ah iskuulka Faaraxyood oo imika suuriyadiisii socdaan isagina dhamaaday waxaan dhisnay laba MCH MCH ka ku yaala Tuurqeylo iyo MCH Tulli ku yaala labaduba waa gabagabo waxaan bixinay qandaraasyada laba wado oo laamiya oo midna tahay kilometir iyo 200 mitir oo ay ka soo bilaabmayso kaalinta al-Madina oo ay ku soo dhamaanayso ilaa
halka harawow siida gooji ka soo wareegsa hal kilometir oo laamiyo kalena waxaan seenay oo tagaysa dhamuug iyadana waan bixinay waxa kale oo imika lacagteedii aanu haynaa 2 kilometir iyo 200 mitir oo dawladda hoose bixinayso oo noqonaysa wadada indhaha ee magaalada laga soo galiyo hotel soo ka soo bilaabmaysa ilaa dhigta soo gaadheysa wadadan kor socota ka soo bilaabmaysa halkan soo maraysa wadadan harawo ku soo dhacaysa waa 2 kilometir taana lacagteedii waan haynaa dawladda hoosana dhiseysa marka wadooyinkaasi qaarkood way bilaabeen qaarna way bilaabmi doonaan waqti horeyna bilaabmaan bay ahayd sababtuna waxa weeyaan gaamurkii oo dalka ka kala go'an bay u bilaabmi waayeen waxaa jira koobkii dhalinyarada kubadda cagta loo qabtay oo dawladda hoose ku guuleysatay waxaanu ku lahayn gobollada kale live baa lagu daawadaa qof walba mobilkiisa iyo wax ka daawadaa TV-ga waxaan markaa annagu ka caawinay sidii live loogu daawan lahaa taasi sportigana waxaanu bixinay biximihii deymihii taagnaa ee shaqaalihii saddexda bilood ee mushaharka dawladda hoose ku lahaa shidaaladii kharashaadkii deyntaasi waan bixinay miisaaniyadda dawladda hoose weli waxqabadka markaan ku socdo dhakhtarka weyn maadaama sanadkan xanuunkii COVID-19 uu jiray waxaan ka taageernay oxygen-ta sidii loo heli lahaa mashiin oxygen weyn u leenahay laakiin wax soo saarkiisa yar waxa marka aan sameynay marka loo baahdo si degdeg ah in oxygen la keeno dad badan oo kalena way ka qayb qaateen dawladda hoosana qaybteedii way qaadatay waxaan sameynay xafiiskan dawladda hoose dhexdeeda ku yaal oo hortayo la dumiyey iminka gabagabu ku dhow yahay intaa markaan ku soo koobo waxqabadada guud waxaa jira caafimaadka iyo waxbarashada mashruuca caafimaadka iyo waxbarashada wixii annaga ay mas-uuliyaddeeda ahayd inaan qabanno qaybo badan oo ka mid a waan qaadanay sida iskuulyadii aan soo sheegay MCH-yadii aan soo sheegay waxaan bixinaa dhammaan iskuullada magaalada ku yaalla ee dawliga ah laydhkooga iyo biyahooga waxaan bixinaa 50 macalin oo la siiyo lacag $50 oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo macalimiinta waxaan bixinaa 102 qof iyo 104 qof oo ah waashmaano iyo nadiifisooyin iskuullada ku yaalla degmada waxaan dib u habeyn ku sameynay iskuulka Abuqays waxaan qalab nadaafadeed u qaybinay iskuullada ku yaal aan taageerno ee degmada MCH-da magaalada ku yaalla oo qalab nadaafadeed aan u qaybinay waxaan sameynay 200 oo kursi oo ardaydu ay ku fadhiisanayaan iskuullada cusubna qaar la siinayo kuwa kalena ciddii u baahan la siinayo inaha ugu muhiimsan ee sanadka aan joognay waxyaabaha noo qabsoomay inahaas aan ka xusi karaa taasi waxa weeyaan wixii noo qabsoomay muddada aan joognay 5 bilood iyo intaas dawladda hoose qodobka labaad wuxuu ahaa maxaa dakhli soo galay dakhli dawladda hoose waxa u qorshaysnaa sanadkaasi oo qoodii naga horreysay ay tiri waan rajaynaynaa wuxuu ahaa 20 billion oo lacag Soomaaliland shilling 20 billion waxa weeyaan dollar marka loo bedelay 2,500,000 oo kun oo dollar 2 million iyo bad bay ahayd 6 bilood ee naga horreysay oo ah 6 bilood ee dakhliga ugu wanaagsan la ururiyo dakhliga soo xirooday oo la filayay inuu noqdo dakhliga ugu badan iyo 6 bilood ee iminkaan anagu joognay marka la isbarbardhigo 6 bilood ee iminka aan joognay baa ka badan 6 bilood ee hore maadaama taasi ay ka badatayna waxaan markaan isku darna sanadka wixii la filayay ee 20 bilyan ahaa bishan markay dhammaato xisaab xidhka la samayn doonaa waxaana rajaynaynaa in 20 bilyan ee qorshaysnaa aanu sideedii u buuxino wixii ay u qorshaysnayd inay ku baxaana ay sidaa inta aanu soo gaadhnayna ay u qabsoontay intii naga horreysay 6 bilood ahaydna ciddii naga horreysay baa lahayd aanu taa ku tegi maayo taasi waxa weeyaan wixii dakhlina soo galay sanadka dambe waxaa noo qorshaysan horta dakhligii horeba sidaan u sheegnay waxaan la bilaabnay intii hore in leegbahan ku darnay rajaynaynaa sanadka dambe inaan 7-8 bilyan oo lacaga soo saarno cashuuro aan ummadda ku kordhinayna maaha waa cashuurihii
wixii inaga maqnaa sidii aan u urursan lahay inaan la nimaadno caqligeegii aqoonteedii iyo farsamadeedii bulshaduna ay aaminto dowladda hoose maadaama wixii hore aad bixiseen ba aan doonayno inaan sidaa idinku xisaab celinno in cidda cashuurta ku maqan tahayna aynu ka doonno nala doontaan weliba haddii lahaydan mashaariic fara badan baa inoo qorshaysan sanadka dambe haddii ilaahay idhaahdo oo dee iskuullo badan baa inoo qorshaysan MCHA inoo qorshaysan wadooyin intaa iminka sanadkan noo qorshaysnayd 6 bilood 4 kilomitir iyo badh bay ahayd inaan dhisno lacagteeduna ay diyaar tahay 2 kilomitir intaa waa tadhisantay intana way dhismaysaa intaa in ka badan baan rajaynaynaa inaan dhisno sanadka soo socdana haddii ilaahay idhaahdo marka waxa weeyaan mashaariicda badan ay noo qorshaysanna kulli xilligeyga waqtiba horena waan idinku sheegay oo waan ka hadalnay way tiro badan yihiin saldhigyo amniga abaa ka mida iskuullaha ka mida MCHA ka mida madarasadaha ka mida shaqaalaha mushahar loo kordhiyaa ka mida xarunta dowladda hoose siday maanta u eg tahay si ka duwan u ekaataa ka mida dhinac walba yacnihii qorshayaashaasina way noo yaalaan mid walbana wuxuu leeyahay xilliga la qabanayo iyo lacagta lagu qabanayo iyo lacagtu halkay naga soo gelayso waana odoras oo waxaan doonaynaa waan sii odorasnay inay sidaa maanta oo kale sanadku markuu dhammaanayo ninkii ilaahay gaarsiiyana ay sidaasoo kale de ummadda loogu soo bandhigo aniguna kursiga meelhiya ka dambeeya yimaadaa haddii aan gaarina anaa idiin sheegi haddii ku iga dambeeya yimaadana isagaa idiin sheegi marka waxaan idiin ballan qaadaynaa muddada aan joogno inaan howlahaasi idinkala shaqayno ummadda iyadana aan u adeegno marka saddexdaa qodob ayaan doonayaa inaan iminka idiin sheego wixii su-aalaad qabtaanna dee waxaa la yidhi waxna madasha lagu qabtaa waxna minanka midna halkiisaan u daynaynaa midna halkan aan ku qabanaynaa marka wixii aadna weydiisaanna wixii halkan ku habboon halkan aan kaga jawaabanna wixii aan ku habboonayna meesheedaan kaga jawaabanna